يعني عالك إثيوبيا يا كويال عالك إثيوبيا أيا جربك بيدحوجن جن جربك بيدحوجن جن سومالي وأقول ما تي دعوة يا نكا براها برشلة قبصي إدارك اليوبوليس كقبا عالك كونفور قلبت يا كي إثيوبيا يا كي دولة فدرالك سوماليا جربك وجن جن يهي يعني حبتي سان وعينا ضدك السيد ضدك قارب سو قريي وأسكري كتر سان استافك عبد عسيس لفت جرين استافك عبد عسيس لفت جرين معها sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa hadalkii Cabdixiis Rafta Gareen uu yiri 52kii xildhibaan ee ka soo horjeesatay heshiiska Masar iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaamay SYRin inay yaacni konfur galbeed u yihiin iyadana waa isku dul taageena qubanaha sheer garee waa dal waa hore la qabsaday ayay Soomaalidu hadda ka hadlayaan oo bad iyo calaamado soo sawirayaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Soomaaliya waxay go'day labada kun iyo lixdii bay go'day yaani sakaraadka iyo xanuunka waxay bilowday 1990kii ayay bilowday Soomaaliya laakiin waxay go'day oo ay naf baxday labada kun iyo lixda waagi Itoobiyaanku ay galeen magaalada Muqdisho ayaa Soomaali tabarteedii awoodeeda la ogaaday yaani ninka aan muqaalka ku bilownay wuxuu ka tirsan yahay askar reer Koonfur Galbeed oo Liubolis yaani already Itoobiya kililkii lixaad ayay u aqoonsatay bay iyo bako konfur galbeed waxa uu aqoonsatay kililkii lixaad askariga aan muqaalka ku bilownay ee calanka Itoobiya garabka ugu dhagan yahay wuxuu ka tirsan yahay boqolaal maleeshiyaad oo laga soo ururiyay waajid rabuure ceel barde baydhaba iyo qasax dheere laga soo ururiyay ayuu ka mid yahay oo waa Liubolis loo tababaray konfur galbeed waxa fankiisa bixinaysa dawladda Itoobiya ayaa bixinaysa halkaas la maraya halka ayaa la maraya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Soomaali waa u dhamaatay yaani ninka waa Liuboliska konfur galbeed ee Itoobiya u tababartay Liuboliska ay konfur galbeed dawladda Itoobiya u tababartay weeye hadii aad ku kanaxayso iyo hadii aad ku farxaysaba ninka xaalkiisu waa nooca wiilka dhalinyarada ah ee baraha bulshada qabsaday xaalkiisu waa nooca kaliyiina ma aha waa boqolaal Liubolis oo loo tababaray konfur galbeed yaani waa xilli mindi ay uus ku tagtay waa xilli xeer iyo fandaal ay kala dhaceen xilli wax laga qaban karo yaani uma eeg Itoobiya xilli wax laga qaban karo in la joogo xilli wax laga qaban karo in la joogo Itoobiya uma eeg meel kastana yaani iyada ka talisa Jubaland iyada u talisa Puntland iyada u talisa Somaliland iyadu iska badaaba lafti nagaaba noqdeen koonfur galbeedna hadalkeedu way cadaysatay koonfur galbeed hadalkeedu wuu cad yahay yaani hadalkii Itoobiya ay ahaa dawladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ka talisa waa xaqiiq hadalkaasi dhab buu noqday hadalka dhab weeye dhab aniga inuu dhab yahay waaban ogaayay adiga i daawanaya ogow inuu hadalka run yahay inuu hadalkaasi run yahay adiga i daawanaya ogow Soomaaliya marka xanuunka iyo sakaraadka waxay bilowday iyo gutinta waxay bilowday dagaalkii 77 wixii ka dambeeyayba qaranka Soomaaliya uu sii liyacay maril buu sii noqonay sariirtu sii fuulay 1990kiina yaani xanuunkii weynaa bay bilowday 2006kiina way go'day 2006da inay go'day markii uu malaysana way ciidamadiisa ay Muqdisho tageen oo ay maxaakimti jabiyeen malis ninkii uu xilka ka tuuray ee Mingistu xeera maryan ahaa Heraari uu ka soo diray hambalyo dalka Zimbabwe ayuu uga soo hambalyay isagoo 30 sano aan hadlin wuxuu yidhi guul baad maanta ku taagan tahay sumcadii Itoobiya ayaad la soo celisay nimankii bisadda Afrika naga dhigay ayaad caasimadoodii Muqdisho maanta aad tagtay waxa soo hambalyay Mingistu xeera maryan oo malis sanawi ka cararay ayaa malis u soo hambalyay Soomaaliya marka 2006 ayay go'day si dadban waxa u maamulaysayba Itoobiya u maamulaysay haday doorasho tahay madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne uu noqonaya iyada uu aaminaysay haday go'aamin weydana madaxweynaha muun raagi jiray sida Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale markii waagi ee Bagaanti lagu dooranayay madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya si adag buu uga soo horjeeday malin si adag buu uga soo horjeeday markii dambana cidii uu ka shaqeyn waayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed Itoobiya ahay Itoobiya ayay ahayd wixii Cali Maxamed Geedi ee baarlamaanka ka horkeentay ee karkaarka weydaarisay marka Soomaaliya siyaasadeeda waxa masiirka u haysa Itoobiya waxaana si dadban u maamulaysay 30kii sano ee la soo dhaafay Itoobiya ayaa si dadban
umaamulaysay Itoobiya ayaa si dadba umaamulaysay marka inta sharaxaada ay la gashay inaan taariikhda hore ku noqdo ee askariga aan ku bilownay ee calanka Itoobiya garabka ugu dhagan yahay wuxuu ka mid yahay boqolaal askar ah oo Liubolis ah oo kiniilka lixaad ee Koonfur Galbeed dawladda Itoobiya ay u tababartay waxa laga yaabaa hadalkayga inaad ka xanaaqdo commenti ay iska soo qorto iska soo qor حقيق يعني حقيق ما حقيق ما هو رابنا يعني حقيقة إيه رأب هذا مسوي سماري هذا يدو تدي به كذا قالنا لكن هذا إيه ما مولا ما حد هاي هذا يدو تدي به كذا برا ركتو قميص هالنا عضو أو يعني واحد به برا ركتو هذا هكذا كعو لكن إثيوبيا إنا ما أنت كلام ما مولته هم ده وينياش الدولة ولا ده لا يقتلزه ويعده هاي ويعده هاي أنت وأنت عمرك أسكرية وعسكر Itoobiya ay tababaratay Liubolis loo tababaray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hadda la rabo in laga dhigo kiliilka lixaad ee shanayn doona kiliilka shanaad intaa waa askariga iyo waxaas waxaan u gudbaynaa hadalkii lafta gareen uu ku bogaadiyay 25-kii xildhibaan ee Itoobiya taageeray uu ku bogaadiyay ayaan isu taageynaa lafta gareen yani warkiisu waa cad yahay lafta gareen wuxuu rabaa sidii uu ku sii joogi lahaa lafta gareenna meel buu ku dayanaya nin baa ka horeeyay oo sidaas oo kale wadan kale u maal gashay abaal uu gashay wadanka uu baa ninkaana meesha ku hayo lafta gareenna ninkaasa tusaale u ah ninka kale ee saaxiibkiisa wadadii uu qaaday buu hayaa Itoobiya dabada la galay wax alaali wax Itoobiya tiraado ayuu yeelaya rabitaankeedu u fulinaya qorshayaasheedu u fulinaya iyadana waxay wacad ku maraysaa in ay taageerto ayay wacad ku maraysaa ayay diyaar u tahay marka xaalku waa noocaas marka lafta gareen xildhibaanada inuu maanta yiraahdo ee SYL weeye waxa kalifay Xasan Sheekh ba iskale dibkaas maalinkii nimankaas uu hadleenba hadii xabsiga loo taxaabi lahaa lafta gareen saamuuna hadlayay lafta gareen saamuun hadlayn dawladda federaalka inay serious tahay arintan dhab ka tahay ka go'an tahay ayuu arki lahaa dib uu istaagi lahaa laakiin wuxuu ogaaday in lafta gareen in yaani meesha dawladda federaalka aysan waxba dhab ka ahayn sheekada ah Itoobiyaan isaynaana ay tahay baraanki ayuu lafta gareen og yahay lafta gareen sheekada ah yaani Itoobiyaan isaynaa inay baraanki tahay ayuu arkaa marka taasa keentay in uu ku dhirrado in uu xildhibaanada uu bogaadiyo oo uu taageero dadka Soomaaliyeedna runba u sheegaya inta federalismka uu jiro inta dawlad goboleedyada ay shaqeynayaan waxa shaqeynaya rabitaanka Itoobiya shaqeynay inta yaani inta loo guurayo dawlad dhexe oo awood leh oo nimankan dawlad goboleedyada la kala dirayo oo Soomaaliya lagu soo celinayo dawlad dhexe oo madaxweynuhu u magacaabayo barasaabyada gobolada xaalkan baa ku jirayna waxaan malisanay waa sameeyay lugooyada uga dar lahaa iyo beesha caalamka sameeyay international community-ga iyo Itoobiya sameeyay waxay uga gool lahayeen oo waa Soomaaliya in la kala qaybiyo oo aakhir khayraadkeeda la qaato markay quusato sida wadamada Carabtan laga dhigo wadamo yacni dawlado oo la aqoonsan yahay laakiin tabar iyo tayo toon aan lahayn arabtu waagii hore hal dowlad ama laba dowlad bay ahaan jireen Sham iyo waxa la dhigi jiray Xijaas laakiin maanta meeqa dowlad hadda ma qadar ma dowlad ba hadda Mareykan ay qadar isku dhacaan ma iska celin kartaa ama Turki ay isku dhacaan ama Israel iska celin karaan hal maalin aad la qabsanayo waa dowlad baa lagu leeyahay Dubai waa dowlad baa lagu leeyahay Kuwait waa dowlad baa lagu leeyahay laba saac lagu qabsan karaa Soomaaliya marka maadaama khayraadkeedii lala soo bixi waayay oo siyaad baa markii shidaalkii Soomaaliya Mareykanka uu baaray ninkii yacni shirkadda baaritaanka shidaalka u qaabilsan oo galka wajiga kaga dhuftay markuu yiri shidaalka haddaan soo saaro 400 afartan baan qaadanayna idinkuna 600 baan qaadanaysan siyaad bar uu diiday markaasaa la yiri kuwani rajo kama soo socotee waana muslimiin waana sunniyiin waana dad qable aan baabi'inno oo sida carabta aan yeelay oo kale dowlado yaryar oo dowlad ahaan aan u aqoonsanahay oo qaramada midoobay aqoonsan tahay laakiin aan tabar lahayn oo dabaqyo muraayado qurqurux samaystay aan ka sameyno borosayskii waa socod marka gal mudug aakhir waa la aqoonsan doonaa
waxaad arkaysan afayeenka waxa u dambeeyay nin dowlad goboleed u hadla afayeenka koonfur galbeed baa ugu dambeeyay wuxuu lahaa dowladda koonfur galbeed daawade inaadan baraarugsanayn goormaa laga tegay oo laga guuray ereyga la odhan jiray dowlad goboleedka galmudug dowlad goboleedka puntland dowlad goboleedka jubbaland dowlad goboleedka koonfur galbeed afayeen ama wariye isticmaalaya ma arag waxaa la dhahaa dowladda puntland dowladda koonfur galbeed dowladda galmudug oo reedi yacni broseski kala barh uu hirgal erag bixinta ay warbaahintu isticmaalayso durba waxaad ka garanaysaa in broseski international community qorshihii ay soomaaliya u dejisay iyo qorshihii etoobiya ay u dejisay ee ahaa in sida waddamada carabta dowlado yar yar oo loo taliyo oo dowlad ahaan loo aqoonsan yahay laakiin aan dal iyo dad ballaaran toona haynin ilaan adduunyada dal baa lagu xisaabtamaa dal baa lagu xisaabtamaa tusaale ahaan dalka maraykanka intaasuu leegyay hal goolna inuu ka go-amo ogolo ruushku intaasuu leegyay ukrain wuxuu ku soo celinaya shiinuhu maanta madal iyo dad buu u baahan yahay taiwan buu 30 sano taagan yahay ma go'i karto oo uga lushaa sidaan somaliland uga lulan marka yacni soomaaliya qorshihii international community u dejisay ee maraykan u dejiyey ee etoobiyana ay hirgelinayso ay dhaqaalaha lagu siiyo waxa weeye in sida waddamada carabta dowlado yaryar laga dhigo dowladihii yaryaraa broseski wuu socdaa oo yacni dowlad goboleedyadan aakhri dowlado yaryar bay noqon doonaan markii la aqoonsadana sida kuweyt loola heshiiyey shidaalkeeda loo baadayo ayay shidaalkeena etoobiya u daldalanaysaa oo inoo maamulaysaa sida hadda etoobiya ay jabuuti u maamulato hadda jabuuti iyo etoobiya jabuuti dee ammaankeedaa la ilaaliyaaba yacni eritriya kaa ilaalinaaba laleeyahay jabuuti say doonto etoobiya ulama hadli karto canshuurta ay u baahan tahay kuma soo rogi karta ganacsiga etoobiya iyo waxay dekadooda kala soo degaysa si la doonaa laga yeelaa marka markii la aqoonsado dowladda koonfur galbeed dowlad ay noqoto galmudug dowlad noqoto markaasaa shidaalka lala soo baxayaa oo tubana la suranaya sida kuweyt iyo qatar iyo imaaraadka tubana loo surtay shuruugyana naloo xidhayaa sidii la doonana nalaga yeelaya broseskiina wuu socdaa oo durba wakaa yacni saxaafadii iyo aafayeenadii ay leeyihiin dowladda puntland waa laga gooyay ereyga dowlad goboleedka ama maamul goboleedka waa la joojiyey marka soomaaliya way burburtay waddo loo xariiqa ayayna haysaa haddaadan ku baraarugsanayn ku baraarug marka madaxweynaha xasan sheekh maxamuud keliya ee dammare xasan sheekh waxaa ka xun kuwa dowlad goboleedyada madaxa waabaa ka xun oo ka liid kuwaasaa mudan in la caayo kuwaasaa mudan in la karbaasho kuwaasay mudan yacni mudan dhalinyarta baraha bulshada ka qaylisa inay karbaashaan nimanka etoobiya hoos ordaya waa madaxweynayaasha dowlad goboleedada marka sabab kuwaanaa loo dhaliilin xasan sheekhna loogu dheganaado ana meesha yacni ma muuqato meesha ma muuqato yacni xasan sheekh laguma wareejinin ciidan dowladeedoo gees ka gees dalka ka tali miyaad ku wareejisay sidaad u dhihi kartaa madaxweynuhu inuu gurmado inuu beledweyne ciidamo geeyo inuu xagga ka boodo ayaa la rabaa ma ciidamaad ku wareejisay ciidan kumaadan wareejinin gaadiid iyo waxle kumaadan wareejinin dhowr qabaal baad ku wareejisay oo gabdhaha lagu kala celiyay toyoto gaari shacab wey waa sifir dadka ku adeegta iyo zuzu ma ciidan baa lagu wareejiyay xasan sheekh ma ciidan midaysana 200 kunaad ku wareejisay oo maanta la dhihi kara ceel bardi 20 kun buu geeyey ferfer 15 kun buu geeyey galmudug 30 kun baa la geeyey ssc 25 kun baa lageeyey miyaad ku wareejisay xasan sheekh laguma wareejinin inkastoo madaxweynuhu ka horreeyay broses uu wadayo ciidan isku diraysa u sameeyo dacaska uu ka siibay laakiin xasan sheekh wax lagu eedeeya meesha ma yaallaan nimankii la rabay inay dalka la difaacaan waa nimankii etoobiya hoos ordaya nimankaa hala cambaareeyo hala dhaliilo dhaliishu dowladda federaalka keliya ma laha dhaliisha dowladda federaalka keliya ma laha intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalka sheergareeya wasalaamu calaykum.